gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbara ayaa xadhigga ka jiray wada laamay oo dhererkeedu dhan yahay 4 kilomitir oo dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ay ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhig ka jarista wadadaasi ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaha dowladda hoose Saciid Cumar Caabi oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda wadadani u leedahay shacabka magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan aynu isugu nimi waxa weeye xarika jarkii wadada ah 4 kilomitir iyo barka oo xiriirisa xabaalaha sayrada ku xirantay wadada u baxda Burco. Alxamdulilaah, waxaanu wadnay muddo ah 2 bilood iyo badh hawshan. Maanta aanu ka farxalnay, waxaanu ahlayna dariiliska qura insha allah oo aanu bilaabi doono haddii alla idmo. Arrintaas waxay ku timi dadaal, waxaynu nasiib u yeelanay inaynu dhammaanteen isugu nimaadno. Xarika jarka wadadii ahayd 4 kilomitir iyo barka, arrinka ayaynu meeshan isugu nimi. Waxa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay agaasimo waaxeedka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Cali, saraakiisha ciidamada kala duwan, waxgarad aqoonyahan, iyo jiif caaqilka guud ee degmada Ceerigaabo jiif caynaansha Caynab Cali Aamuus. Waxna hadalladoodii ka mid ahaa Ceerigaabo iyo Xaaji Ismaaciil Leyla habay subanayo way isleeyihiin barakano isku qaba intuu qabtay waxa weeye wax taariikhda galay weeye marka magaalada looga qiyaasteeda iyo inta wadooyin laga qabtay waxaan oran karaa wax yar boo haray intii muhiimka ahayd ugu darreen wax way hadhayaan laakiin intii ugu qaadsanayd ugu muhiimka ahayd ilaahay khayra ka tisaasiye Ismaaciil uu qabtay dadweynaha reer Ceerigaabo horena waa loo yidhi haddana waa leenahay inay dhaqaalaystaan ilaashadaan dayaca iyo waxa ay ku qubayaan ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, u soo dhoweynaynaa wadadan qiimaha badan leh ay samaysay dowladda hoose iyo maayarka aan mar kale iyo xogayihiisa iyo dowladda hoose oo mar walba u faydnaa sidii wadadaas u hagaagi lahayd. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Wadadani wadooyinka laga sameeyey Ceerigaabo waa wadada ugu fiican baan oran karaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose, golaha deegaanka ka shaqeeyay ee iska kaashaday hantida bixiyay iyo cid kasta oo wax ku darsatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa markhaati la ogannahay wadada halkaa ka dhacday inay tahay wada qiimo leh oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo si hagar la'aana uga soo baxay shaqada dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay wadadan noqon tii u dambeysay ee ay noqoto mid furta oo hormuud u noqota wadooyinka degmada Ceerigaabo. Bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbara ayaa isaguna dhankiisa dowladda hoose ku hambalyeeyey waxqabadka ay la timid muddooyinkii u dambeeyey. Waxaynu furanaynaa insha allah wadadii 4 kilomitir iyo barka ahayd ee cusbayd ee loo sameeyey degmada Ceerigaabo. Runtii waa wado muuq iyo qurux iyo xiriirba ku soo kordhisay degmada iyo magaalada Ceerigaabo. Waa wado isku darsatay tayo iyo dheer labadaba. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr cidalyaalay ciddii gacan ka geysatay mar qof dhagax ka qaaday in ha noqotee ilaahay abaalkiisa ha ka tisaasiyo miisaanka xasanaadka allah ugu daro. In guud ahaan kull iyo kulliba dhaqdhaqaaq horumarineed baad moodaa inaynu gobolka Sanaag guud ahaan ka wadwadno. Sababna waxa u ah nabadgelyada. Marka nabadgelyo la helo ayuunbaa horumar la helaa. Inta nabadgelyo la aanay jirto wax horumar jiri maayo. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaag dhammaantood war nabadgelyadeena wada ilaashanno. Danteenu iyada ku jirtaa nabad baa naasna nuugale. Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV.